بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قول ذلك روى وركة تلفزيون كقرن الصومالي استوديو نحن مقالة مقدشة. walgalay ciidamada hoggaanka dalka Soomaaliyeed iyo ka sameeyeen qayb ka mid ah gobolka Hiiraan iyo wali la ku ramayn iyo ka dileen horjoogaal ka tirsan argagixisada shabaab ciidamada hoggaanka dalka Soomaaliyeed ururka 41 ee gamadiid guutada shanaad ee qaybta 27 iyo howlgalo wali oo ka sameeyeen qayb ka mid ah gobolkaas Hiiraan gaar ahaan deegaanka hoose ee degmada Buuleburde gobolkaas waxa la ku ramayn in markaasay dhibaato bilaaran iyo deersiin argagixisada shabaab ciidamada hoggaanka dalka Soomaaliyeed ururka 41 howlgalka dhon ee maleeshiyaadka argagixisada shabaab wali oo ka sameeyna deegaanka hoose ee degmada Buuleburde gobolka Hiiraan ciidanka iyo wali oo ka amba baxayna degmada waana wali markaasii deerina deegaanka afcad oo markaasii ku suganaayay argagixisada shabaab oo meelasay iyo ka dhumaalaysay ciidanka iyo wali oo burburiyana fariisamo iyo kala hayaan kooxda ugus deegaanka afcad taliya guutada 41 ee dhamme Cabdul Qadir Cali Nuur oo hoggaamiyay howlgalka iyo wuxuu sheegay in ujeedka howlgalkaasi uu sahay erbtirowka maleeshiyaadka tirsan ugus oo ku dhumaalaysay geebo kumid ee deegaanada hooseeda ee gobolka Hiiraan ciidamada hoggaanka dalka Soomaaliyeed iyo wali deegaano oo markaasay dhinaga bari ee degmada Kakabeegan caasimadda Beledweyne waliyo kubadana qorshayaal markaasay ku weeraran argagixisada shabaab tobar bilaaran oo markaasay la ka baraday koorsedowka askareenta ulaada iyo koorsedowka cudurka coronavirus ya la ka gowday magaalada Muqdisho tobar kun socday muddo 3 maalmood ee iyo wali la ka barada doona koorsedowka askareenta ulaada koorsedowka markaasay gabood falada dadka danyarta iyo wacyigelinta koorsedowka faafiyowka cudurka COVID-19 iyo geeka wali ka furmay magaalada Roosamareeb waan waliba markaasay gaban gaabiyay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya waan wali markaasay ka geeb galay saraakiil ka tirsan ciidamada geebta 21 ciidamada hoggaanka dalka Soomaaliyeed Ciise Cali Aliyow agaasimaha waaxda koorsedowka askareenta ulaada wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo wali in kooreen ka hadlay oo waana markaasay sheegay in inta uu barkun socdo doono muddo 3 maalmood ee la ka gobooday langobada saraakiil iyo saraakiil xigeena taliska geebta 21 oo markaasay muhiim ay in iyo markaasay ciidannimada iyo walbanka ogaadaan gaashan labil xasan awle madaga koorsedowka askareenta ulaada yar yar geebta 21 gaashan ismaan Cali Xaashi oo ah tiraag ururka koowaad ee guutada tumashanaad ee geebta 21 iyo wali soo wadajiray oo ka hadalana munaasabadan waan wali hoosana in arrintu ay tahay muhiim ah gaashan la Cali Ashgaashan la Cabdirazaq Maxamed Roble oo ka socdi taliska guutada ciidamada hoggaanka dalka Gaabilsan ka horseeday oo ka askareenta ulaada iyo wali ka dambeyntii ka hadalay tababarka saasoo kalena biyo doona casharada waan wali sheegay ini markaas faa'iido weyn arintaas inta dadaalada Soomaaliya iyo koorsedowka cudurka dunida furbanka haya ee COVID-19 iyo markaas meel fayla maray wakaaladda wararka Turkiga Anadol iyo wali warbixin ka gortay arrimaha caafimaadka Soomaaliya gaar ahaan dadaalka Soomaaliya ee ka jirta koorsedowka cudurka dunida ka faafo ee COVID-19 kaasi oo deeri guud ahaan dunida iyo Soomaaliya guud ee Soomaaliya yowaan markaasi la tixraaca xaaladda caafimaad ee Soomaaliya iyo duulaanka cusub ee COVID-19 oo saa ka gaadhay inta badan dalalka adduunka iyo wali ardayda jaamacadda Soomaaliyeed gaar ahaan caasimadda Muqdisho wali oo bilaabayna dadaalo iyo ku wacyi geliyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo waan markaasi in ka digayaan qataro viruskan u soo leeyaa wadarka COVID-19 iyo wali oo saameyn ku yeelay ganacsatada degmada Jowhar cudurka COVID-19 iyo wali uu saameyn ku yeelay ganacsatada magaalada Jowhar iyo shir duwan iyo waan markaas xilligan oo kala
سوق لك جذاو عنوينك قتل ضروري سمركاسي السدلين إيب سدجري ما دام هلوكم مركاسي سوين قاليوتي بلي رمضان هردوتو ولي جناسي هاي دوم بقال نقدن جناسي تدا يا مركاسي وليو كشيكي ينقابك يو جناسي داين وان وليو شيكينا إني دنقاق جناسي قوسي كويت مركزين عكيرن أو دتكي والقل ضجري والقل كرم دام الرشين كي أديجي ذا مركزي قدرتي وللمد أبيد قالي وين ودام والحق لو دل كان لها إن جناع سك مقال ذا جوهر يا ولي يا كمركزي كيرن قاركم يد دقموين كقبل كشبه لعده أخبارات كبيرة كوركان ولي بكم يدها حالة رئيس وزراء دل كاسي يو كي بوريس جونسون يا إيدهم هم على هايتي اللي مربع مركز كدم بيت كوريد مركز هم ينما دي حالة هايتي هلا حال سه هم ينما أوكر مركز سيلان قاضي ملا جيبت جرجر كدق دقة إسبتال كيال جودة دل كاسي بورتويد إنجليز كا يو كي جاره مقدار لندن لكن وربحنا ده كوبا هاي حالة دي سوالي شجعنا إني سي هم على هايتي أو مركز إيد هنقا دوري أواد إيه نمركز سي زائد نقل وركيسنك فيرس هذه التلفزيون كارلوس وماليد تاني هيقول ديال